مناسبه سيده وين لو سو اغاسمه لو فريه شروينها دليره سومالي لان عمركي كو تاريخ سومالي لان لقبتي ايا waxaa madasha sida heerka sara loo soo agaasimay ka qayb galay madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland xubno kamid ah golaha wasiirada dhalinyarada xilalka ka haya xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaayo xubno ka socday dalalka xidhiidhka saaxiibtinimo ee dheer la leh Soomaaliland iyo kumanaan dhalinyarada caasimadda kamid ah waxana kulanka soo agaasimay dalada dhalinyarada Soomaaliland ee heer qaran ee Soonjo Mubaarak Ismaaciil Taani gudoomiyaha dalada dhalinyarada Soomaaliland ee heer qaran ee Soonjo ayaa sharaxay kaalinta dhalinyaradu ay kaga jiraan horumarka Soomaaliland isagoo gudoomiyuhuna la dardaarmay dhalinyarada madasha fadhiday oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka dalka ka socda wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland mudane Cali Saciid Reegal ayaa isna iftiimiyay qorshaha xukuumadu u dejisay dhalinyarada ee lagu kabcinayo iyo guulaha muuqda ee dhalinyarada Soomaaliland ku talaabsadeen 4 sano ee u dambeeyay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland mudane Xirsi Cali Haaji Xasan ayaa ka waayay waramay guulaha xukuumadda Soomaaliland u hirgalay muddadii ay hoggaanka qaranka haysay isagoo dul istaagay isla markaana sharaxay fursadaha qaaliga ee dhalinyarada la siistay iyo sida ay uga faa'iideysteen wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdi Axiis Maxamed Soomaali ayaa si isku mid ah u sharaxay doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin halgankii isbeddelka dalka ka dhacay iyo horumarka dalka ka socda wasiirka xigeenka wasaaradda kalluumeysiga khayraadka badda Soomaaliland Cabdi Kariin Axmed Mooge Liibaan ayaa ka barakacay horumarka dhalinyarada Soomaaliland ay ku talaabsadeen isagoo hadal qiimo badan hawada u mariyay dhalinyarada Soomaaliland ay ku kala nool dalalka dunida iyo gudaha Soomaaliland madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sheelici ayaa hambalyo u diray dhalinyarada Soomaaliland ee markii koowaad shirweyne ay qabsadeen isagoo madaxweyne ku xigeenka u mahadnaqay cid kasto gacan ka geysatay inay dhalinyarada Soomaaliland horumar badan ku talaabsadaan wuxuuna fariimo kala duwan hawada u mariyay dhalinyarada waxaan ku qoray أما الأسبوع إلى أسرة قوتا هي ترويكا هي سيدي دكان هي دكان هي عمرو باسل هذا اللي في الشمال هذا يبغى ما بين الكويت دور كي دور ده وحنا ثابت يا نو الله مو من هو الدور كي يحك عن السعر من هو الدور كي يحك عن السعر كل ده بقى بس هو السياسة اللي أنا كوس أنا كوبا دلي هي وقارة كورة وطالع بكورة وكورة رامايو kooxda xulka xidigaha geeska ayaa madasha ku soo bandhigay masraxiyad ka hadlaysa aafada ay qabyaaladu dhaxalsiiso ummada Ridwaan Cajid Ismaaciil Telefishinka Qaranka Soomaaliland magaalada Hargeysa.